معلومات على تي في قاسم يطمع أنت كسوق يبدأ شيء إنه عن ليه يهرو السعودة دق مدينة يا مركز تأسس تاجين تين إن دور مريسين إذا كو كل شيء لا تقاده إلين مركو عن ربع إن دتك كلا أورير برا وساسو كلا أد وسيسين وعي جيلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي وحن أد أوفر عسنا يا مانتا إن هالكان برا وجوجو عن كقبتو إن سيمينار رنتي لجنا في إن شاء الله تعالى لكن وحن كرسوا راجو حمشي قصا إن دليل هذا حمشي قا مركنا حمر الله بندونه أنا أفرى وقارينا حمر الله بتشاء الله تعالى ونوزا جواب إزي نقاسم شانل نيسا ما حد إليني جار ناي نايو ما ناي جساي هيدا دارتيو هوريترو كشدة يورا شيء هيدا زوبيرو سبورتي جيتوش بيندا إن شاء الله نيسا ني أوبن شكراني حريرك كوبدا عقد الصوماليا نا حريرك يا كونفور قلبيت ان عود سياسي جوتو مليلو ياو واشتقباليلي وشكورا واشتقباليلي واشتقباليلي مالي مكشفا قرصوري توبريا قرصوري نا وشكورا برنامج اي فنجزة تابقلين براو سبورتس يونايتد وشكورا ناو كا مساعد ياو كل وقتي وكو قربون عسي برنامج إيه نديو ونخسايدو يا سبورتس ياميني وشكر إن شاء الله نقوم مرشلزا وينجينا كل اللي زيلو نديو واتقرا مستر إن شاء الله المعمولي سري وكوناسي إن شاء الله نديو نايسا برنامج إيه تشتا كانزا إن شاء الله ليرو مونتي تقوى إنا كانزو يا توبر يا قرصوري شكرا إن شاء الله الرحمن الرحيم أولا إيرو تشيكو كركا هوتيل بالامباليس لا تشيكو fungulo watawabari wana tarafa garsor nima awalan umahatisha maalimu naktumu watawabari ii resala kambudisho na umahatisha hiriri yitu yiko kofur galbet somalia kaya si kumpamane otsi yitu kumambira bahi yasi chinayo na aye kodere na hiriri yiko somalia والواو فانز اسكاشي تشيركريزا ماليمو كشبيلا وانا ويتو توباري نبرنامج ايو سي تشي اوتسيتي كبراوا سبورت يونايتد ديو وان فوليرو نكيتشي سايتو كركموي وميني سبورت ييكو الاولي نا اخري ديو واكو فانو سبورت سومال ادني ميني كاتيكي ماتيزو يا نختزوا نتوباري حسولوا وات ديو فانو توبار جابو ايزو نا هو ماتيشا وان فوامو كركبراوا سبورت يونايتد يساو نقفان روح زاوة سيحقام فانيا مويواو ماني حكوميزا هيري سورة كترفا سبورتي نا إسا واكو وانفو وينجي ماني واتفانيو كخيبغالي إي يا فريتاني يا توباري إي نا إسا نمشيريزا أبو محمد موني قدوميها أولمبي كذا دك مدى براوي فليتفضل جوكت اولوس جينكاميا لو تشنافونغورا توابري يا ماغرسوري اوت سياسي سبيشال كوفور قلبت ناو وانزلو كركحرير ككوبدا اكتا سوماليت كواو وتشددر تليله كجيرتر ماليمو خباوانا ويترو غرسوري يا توابري يا سبورتي كوبدا اكتا ناسي تشوالكو مگر سوري حبچ ونايو ابچ ونايو نيسا وانا او نكو امبيلا فايد شيريزاني
tarani faida kamaalimu uyu wa kharanka somaliyet kuwa nakintomolela tawabari jisasura mashallah nani khtarama zaidi kuwani kufanya haki ya gersore yani ntakuono karka ntiinu yamini kuwani na kudadharata kandara kaoni kakuli chindu na pesa na kuli jawabu itakichilila chisawarete si ungala miaka 48 ambao 45 si chimo katika mpira hata sikumo sintikumie mini hachisi na mini udhulumo wa ningi isma jawabu upeko katika maturo rogi nini kuli chindu lero kharanka ya Somalia wana wa mini washtaloa wonte wao washperekoa kharaniba seriaba seriabiba wonte wana wa mini na mini ya khiri la zaidi ila hakiitu shtakumera sawa sawa shtakumera kuli mara shtakumera kuli hadi yasi naisa si chimu karka kofur galbet shtamambira madahwena shtalile balani thi amini baido wa ichimariza rogize kwa thi amini takujesa to na khoshta mkumbucha bada mkumbucha inshallah takichishikira chindru nasi chila zireka apa na TV zonte stetro stetro heb gari apa zina kudadara tiro zina kufafisho kuli ndi takishpekero mahad elino anayo masha Allah wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh jukta ulus jinka amia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam gudumiha ayaraha gud gudumiha olambikada digmada brawe gudumiha hiririka kubada akta digmada brawe gudoomiyaha ku xigeenka xiriirka kubada cagta Baraawe ee xogayaha guud xiriirka kubada cagta marta sharafta kale garsoorayaasha assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu aniga ku hadlaya magaca gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubada cagta Cali Maxamed Cabdi Cali Shiina waxaan salaan idin kaga wada gudoomiyaha runtina jecel horumarka kubada cagta wadanka Soomaaliya runtii gudoomiyaha markii la dooranayay warkii uu dhahay waxay ahayd waa in sportiga la gaarsiiyaa gobol degmo tuulo ilaa xaafada in la geeyo kubadda cagta loona qaybiyaa aqoonta garsoorka aqoonta kubadda cagta dhammaan in la siiyo waxaan mahad kale gaar u celinayaa runtii xiriirka Soomaaliyeed ee xiriirka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed oo runtii igu dambeysay 17 bishan aan joogay howl shaqo u joogay igana soo gubaabiyay in aan hawshan si fiican uga soo baxo iyo xiriirka soo kubadda cagta dhammaantiin waxa idin leeyahay waxa jeceshiin horumarka iskaashigan wuu fiican yahay waxaan u sheegaa garsoorayaasha hadda la tababarayo insha allahu tacaala waxaa haysatiin 5 maalmood 6 maalmood 8 maalmood laakiin u dhiganta 366 maalmood aqoonta aqaadan lahaydeen 366 maalmood aqoonta aqaadan lahaydeen ayaa waxaan jecelnahay inuu kusoo koobno muddo 7 bilood ah muddo 7 maalmood ah marka waxaan jeclaan lahaa inaan qalbi furan la imaataan inay idinsuga shaqa badan idinsugayso inaad ka meer niqan doontaan garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta marka halkan ka laabto ribootkiina waa geyn doonaa waxaana ka mid niqan doontiin insha allahu tacaala guddigayga anaga aan xubnaha ka ahay ee garsoorka oo gudoomiyaha uu yahay gudoomiye aws cabdullaahi sheekh idinkana waxaa ka mid niqan doon garsoorayaasha soomaaliya u diiwaan gashan insha allahu tacaala awal baraawa ahaydeen laakiin maanta kabad waxaan naqan doontaan balan idinkaa qaada hadduu ilaah raali ka dhigo inaan naqan doontaan garsooriyaasha ka tirsan Koonfur Galbeed toosna u sii galayay guddiga garsoorka xiriir soo doon kubadda cagta haddana insha allahu tacaala waxaan rajaynayna inuu gudoomiyaha cayaaraha guud baraawe inuu noo furan doono seminaarkan insha allahu tacaala shaqabadana gudoomiyaha sugayso asalaamu calaykum asalaamu calaykum awalan waxaa salaama xiriirka kubadda cagta ee Baraawe gudoomiyaha olombikada Baraawe dhalinyaradan oo isoo xilqaantay oo maanta diyaar u ah inay degmadooda garsoore u noqdaan waa idin salaama idinkana waxaan kaloo salaamaa macalin aweys oo jundi badan soo bixiyey inuu yimaado degmada Baraawe garsooreyaal ka soo saaro asna ilaahay ku garab galaan leenahay waxaa halka fursada ugu faa'iideysaa macalin Bashiir oo macalinka ugu dambeeyay oo noo yimid oo noola joogay asna waxaan leenahay meel kastoo joogto macalin waa ku salaameynaa
waxaa kaloo mahad celin ilaah mahad iskale aan mahad celin u jeedinaa xiriirka kubadda cagta ee koonfur galbeed xiriirka kubadda cagta federaalka wasiirka isboortiga koonfur galbeed federaal dhammaan waxaan ugu mahad celiyaa codsiga inu soo jawaabeen haddii codsigaas naga aqbali lahayn annaga mahaysan lahayn macalin aweys maanta garabkayga ma fadhi lahayn ayagana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin boqolkiiba boqol waxaan kaloo xasuusin usoo jeedaa madaxweyneheena cabdicasiis maxamed lafta gareen oo noo ballan qaaday isbartiimada baydhowo mar alla markay gacanta laga qaado in lagu xiji doono isbartiimada baraawe madaxweynaha waxaan ugu mahad celinaa horta in been la sheegay qofku wuxuu sameeyey in la sheega la qirto aroon annaga la xadameeyey ilaa iyo hadda ma haysanin garoon isbartiiba aan ku dheelo wallaahi garoon weligaana ma samaysanin dowladda laxdameeyada kasoo bilaaba madaxweynaha waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa ilaah mahad iska leh garoon inuu noo sameeyo marka dhammaystirka asaan ka rabnaa asaan noo ballanqaaday garoonka baydhowo mar alla markoo dhammaado rooga anaga saaraaya haddii ilaah yiraa marka madaxweynow xasuus ahaan ayaa kuusoo xasuusnaa haddii ilaah yiraahdo isbartiimadan aday la-aantaada ma heli laheen laxdameeyada ilaa iyo hadda isbartiibu ma haysanin waadna ku mahadsan tahay kun iyo kow jeer waad ku mahadsan tahay marka haddana seminaarkii aan noo furmaayo haddii ilaah yiraahdo seminaarka aan noo furmaayo waana noo furan yahay sidaas reer munti waa jimaane jifungiles iyo seminaar insha allah ina kinenda tena insha allah isku sabad kinenda seminaar iyo watakpoa magarsoor waa dhalinyaradii habahaba watakpoa tobare garsoore kasaa iyo mini waaliko ndara ya zaid ya garsoore insha allah baadaysa tokolo ndara ya garsoore.